وقت isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay gaareen magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaana ay halkaas u tageen sidii ay wada tashi ula qaadan lahaayeen odayaasha wax garadka ka biya diidan in ay tagaan magaalada Jowhar oo uu ka socdo dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa kan wariyaheena magaalada Baladweyne Maxamed Qadar Abdulle oo warbixintan inooga soo diray halkaas maalmihii ugu dambeeyay si kordhay xisada siyaasadeed ee ka dhex jirta dhisitaanka maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyadoo ay Baladweyne ku sugan yihiin in ka badan 10 salaadiin oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta Baladweyne waxa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Eymoy oo ay weheliyaan wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka suldaanka beelaha jirarweyne iyo mas-uuliyiin kale iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyay airport-ka Oges Khalif ee magaalada Baladweyne gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Sheikh Xuseen Osman Cali ayaa wafdiga ku soo dhaweeyay Baladweyne oo wafdi ballaaran ee hoggaaminaya maanta soo gaaray dabcan waxaan leeyahay mudanayaal saxaafadda wasiiro gobolka Hiiraan ku soo dhawaada magaalada madaxa Baladweyne ku soo dhawaada gobolkiina aad joogtiin wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Eymoy oo hoggaaminaya wafdiga wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Colaad Rooble iyo suldaanka beelaha jirarweyne suldaan Axmed Sheikh Shuaib ayaa waxa ay si wadajir ah uga hadleen ujeedka ay u yimaadeen Baladweyne iyagoona si isku mid ah u sheegay in ay ka qayb galayaan shir wada tashi oo ka socda magaalada Baladweyne socodkeenaan oo isugu jira wasiiro xildhibaano odayaal dhaqameedyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro wuxuu salku ku hayaa ballanqaad oo aan hor u fidinay oo ahayd kuna fidinay gobolka Shabeellaha Dhexe degmadiisa Jowhar oo ahayd inaanu tagayno deegaanada amaba gobollada ay degan yihiin qowmiyadda jirarweyne ay ku nool yihiin qabaa'iladiisa kala duwan marka booqashadeena tii bay salku ku haysaa inaanu dadkeennu soo booqano ka hadalno ka sheekaysano wixii danaheena ah imaatankeena intaasuu ku saabsan yahay uma imaanin wax kale oo micnaha ama fitno isahay si isjiidasho iyo wareer kale waa wada hadal dhexda naga ah iyo dadkanaga inaanu wax u sheekno is-aragno ku sheekaysano darteed si aad u qiimo badan aan la soo dhaweeyey wafdi uu hoggaaminayo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda wasiir Eymoy aniga ka mid ahay xildhibaano ay ka mid yihiin magaalada Baladweyne u soo gaaray kulan wada tashi ah haddii ilaah yiraahdo gadaal aan ka faahfaahin doono insha allah marka maanta uma imaanin waxaan nahay dad isku habad isku qodi eh kii Hiiraan joog iyo kii Kismaayo joog iyo kii maaragtay marka joogo waxa u nimada anaga xaqayna waxaan diidnay qararka oo noola tuuray oo la jirir lix baab leh marka taas waxaan rabnay anagu dad ma dulminaydi dulmin Hiiraan uuma imaanin annaga maalgelin oo dowladdana soo maalgelisane kuma imaanin oo tigidka jeebkayna unu ka adag waxaa kaloo adduweynaha uu sheegay inay fursadan haysanaaye annaga 4.5 oo gogoratanka nool ugu jiro ma ogolaahayna ma siwaadiiday amaan rabna amaan doonayna Maxamed Qadir Cabdulle Somali Cable TV Baladweyne.